raal ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka warhelay in niino lasoo dhigay xaafadda la yiraahdo soona maxalida macalin nuur soonka jaamacadaha. Niinadaas niinay ahayd dadka shacabka ah arkay soo wargeliyay ciidanka, sidaas daraaddeed ciidankii waa ku dhaqaaqay ku baxay. Markii laga howlgalay miino kaloo dhagar ah ayaa meesha agtaylay, marka tii qarax nabadeed ayaa laga fuliyay iyadoo laga badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed iyo cud aan waxba galabsanin in munaaf ay ku dhibaateeyaan. Waxaan hore ogsoonnahay argagixisadu inaysan wax farqiga u kala lahayn, aysan kala saarayn shacabka qaybihiisa kala duwan, ciidamada dowladda iyo qof kasta ummaddan hagoora dhawaa inay diyaan ayay barteen. Marka miinadu miino caadi ah, sidii maalin dhaweedba dadkii masaakiinta ahaa ee Soomaaliyeed ee safariyay jidka ay ugu dhamaayeen oo kale ayay miinada u geliyeen waddada si qof kasta oo maraya ay wax yoolayso. Waxaa xusid mudan meeshaas xero ciidan kuma yaallo, nidaam dowliya oo rasmiyah oo xaryo iyo ciidan dhaqaaq kuma yaallo. Meesha ay dhigeen waa un dad shacab ay ugu talagalay inay ku dhibaateeyaan, ma garad waayahay mudane afayeene miinadaasi yaa wax ku noqday markii ay qaraxday? Cidna wax kuma noqday. Laanta miina baarista iyo katagista kahortaga walxaha qarxa ayaa goobta ka howlgashay, waa laga badbaadiyey si siifa oo nabadgelyo ah ayaa maxay ahayd miinadaas loo qarxiyey. Cid khasaare ku noqotay iyo cid wax ku noqotay iyo cid khasaare gaartiisa ma jirin, waayo dad loo tababaray ayaa shaqadaas loo diro qabtay, ma garad.